dhaqdhaqaaqa sirada xoolahee magaalada Buuhoole ayaa ah mid aad u hooseysa toddobaadyadii la soo dhaafay, iyadoo arrintan loo aanaynayo kadib markay istaageen xoolihii loo iibgan jiray dalalka Khaliijka oo muddooyinkii dambe aan la iibsan. Xoolaha keliya ee maanta laga iibsanayay sirada Buuhoole waa adhiga noocyadiisa kala duwan oo qallin ah. Qaar ka mid ah dilaalinta sirada ayaa iga warramaya xaalada sirada iyo dhaqdhaqaaqeeda. Horta dalka xoolo ka baxa oo dabada u dhufa ma jiraan. Seerada wixii la keeno oo wax dalka gudihiisa lagu kala iibsado, xoolaha warbixintooda haddaan qaymada xoolaha waxa la kala siisto degaan ahaan magaaladan aanu joogno Buuhoole lagu kala siisto, sicirka xoolaha u sarreeya waxa weeye geela, neefka geela ee lambarka waxaa la siistaa 16 milyan. dhiiriga iyo waxa ay roobabka da'ay iyo waxaas weeye adigu wax midhaayar sababay inay yaraadaan, laakiin markii hore way badnaan jireen, aad buu badan yihiin. Haddana insha Allah iska soo badan doonaan kayreer iyo gawaaweynba. Xooluhuna ma dhoofaan. Halkan unbaa tikad noqotay oo xoolaha ama lagu qalaa ama lagu kala wareejiyaa ama lagu kala iibsadaaba, ha meelna uma dhoofaan. Ninkii carabka ahaa markii uu yidhi xagga gebigooda waxa laga siisanayaa neefka lambarka ah laga siisanayaa 65, halkan waxaa laga siistaa neefka $70. Isla markaa lacagta dadkii lacagta soo qaaday ee carabkii ka soo qaaday markii ay ka soo qaadeen way ku waayeen ari, waayo neefkii halkan $70 laga siisanayay yuu isagu 65 ku qaadanayaa. Iid Maxamed Cabdi, Iid Gunre, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Buuhoole, xarunta gobolka Cayn.